مكاو حالي شيخ سلابان والحبلها عيسى موسى ما ها حبلها تمير حبالتها لا او لقادر يا ماها وكي قيمة بدنيين وكي شرف بدنيين وكوان عنو عدالي حبلها عيسى موسى وحالك ساء إنما يلوشان يتمن شلا او قاري لن او بويدا ودا دي شركة وقو بدن كاسا كيانتا حتى مدحوين موسى بحيو اوغي هاي مانتا نيكا بدلايا كرسيقا مدحوين نيمو كبدلايا هادو الله يرضى ان عبد الرحمن عليه حقيقه حقين كغاديسك حسبك معارضك ودني محمد علي عبدي او لا هادلي تلفزيون سي بي تي في ايا جواب كبخيه هادلك سو ييري شيخ سليمان او كميدا مسؤولينتا حسبك كلميه كيست كلا وها او دوراي ورقاد كسوبخدي وزارده هرمرينتا غاديدكا كوبي صدكا سنه سمالي ان شلتي قرنكا لا سنقني انتي نغديمتاي شير غاري انتي دغالديس ان نغديمتاي وي كبدين wa meela ugu khaltada badan ee Soomaaliland dhibaatooyinka ugu weyn ee timaado haddii waxa ka horeysa xakamaynta qofkii gaadiidka wata ma la xakameeyay imi ka horeysa qofka weyn caafimaadkiisa leega qof wadaadiisa waleega qof aan dadiisa baheen ba gaari weyn gaxinaya ee muhiimada ugu weyn waxa weeye ma ka horeysa qofka inaan markiisa holaba la baaro caafimaad la soomariyo qof gar gaariga ma wadi karaya ee indhihiisa ma caafimaad qabaan ee shirkiisa macaafan qaba qof gaarigi wadi kara ma yahay waxa ka sa in ma yelo 19 jira oo gaari dhan oo booyada wada haddii shirkiga ugu badan taasa keenta waxa weeyaan in tala qaran laga sameeysto oo dhibaatooyada iyo masiibada markasta soo noqonaysa ma aha warqad iyo imka la qoro oo wax lagu joojiyo inay wax inay taasi keenayso inay shirkaasi istaagaan noqomayso laakiin si waxa weeyaan waxa weeyaan waxan wixii ay ka imanayeen xawaaraha gaadhiga lagu tala galay inuu ugu socdo in la ilaaliyo gaadhiga 80 km lagu tala galay inuu intaa ugu socdo oo aan lahayn qofkii gaadhi email shii lagu xukumeen lahaa sidoo doono qofku waday gaadhiga marka waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan waa dhibaato badan oo soo noqonota oo aad u halisa anigu waxan arkayay wasaaradda gaadiidka iyo shidadku ina yahay ina talaabooyin adag oo wanaagsan ka qaadan lagis waxa ka inay ku farjimatay oo masiibo qaran oo markasta inuu soo noqoto ilaahayna waxa ka baryana inuu ilaahay naga yareeyo shirka badan ee gaadikeen ku soo noqonaya wallahi wan sheekh walaalkay sheekh Salaaban inuu meel fagaalo dhan oo xaflad la ku qabanayay intii soo istaagay oo yiri nin dhibaan ahaayo wayna anaga dhex xidibaanadii naga falaagoway waxa sabiga ay kamid ahaa oo ninkaasi uu ninka wayna xidibaankaasi waa ragii 24 afar iyo 20 saacad inta ugu badan waxaan ugu tagi jiray guriga Cabdiraxmaan Ciiro isagoo aan ka dhamaan ismaamul lahayn xisbiga ka tagay ninkaasi ragii ugu adag kaabu ahaa ninkaasi waan arkay xidibaanka oo inaan ugu inaan baan siinayaa wuri inaan reesa xila ayaan siinayaa ee aduguna waa inaad u soo ololeysaa xisbiga kulmiye iyo sidii muuse madaxweyne dib ugu noqon lahaa marka waxaan leeyahay sheekh Salaaban wal hablaha ciisa muuse ma aha hablaha timir xabaalta la oo la qaadanayo ma aha way ka qiimo badan yihiin way ka sharaf badan yihiin waa kuwan aanu dhalay hablaha ciisa muuse ma bixin kartid nin uguma kartid waxaan leenahay xaal baa halka ka qabta waa inaad kelmadaasi kelmad gafay ahayd oo aad habla ciise muuse kula gaftay ayay ahayd habla ciise muuse waa ka qiimo badan yihiin waa ka sharaf badan yihiin Soomaaliland iyo gayaankoogana way u sameeyeen cid walba shakhsina oo ma xukun oo ma xina sheekh Salaaban waxa leeyahay intaad habla ciise muuse aad olole ku gelisid aad ugu fooqad dhisatay iyo guriyaha ka dhisatay de muuse uu iibiyo waxa sameysaa olola isaga ugu galo hada kaambi ku soo gal habla kaambi la kuma galee dadaar yar ee madaxweyne Soomaaliland buu ahaa de haaskiisa ciise muuse ma aheen ya oo de madaxweynaha Soomaaliye ma galatay ya taasi de inuu madaxweynana oo wax ilaahay samada ku qoro ee qadarka keena san san leeyahay Allah haddu wal ilaado sanadkan wuxuu noqon doonaa madaxweynihii xaalada jamhuuriyadda Soomaaliland dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo ah nin diblomaasiya oo imika Soomaaliland boqolkiiba 85 ay isku raacsan tahay xataa madaxweyne Muuse Bixiyo wuxuu og yahay maanta ninka bedelaya ee kursiga madaxweynenimo
كبدلايا هادو الله يرضى انه عبد الرحمن عليه احمد سعيد حرسي وركا لانتا افكا سوماليا سي بي تي في هرقيسا. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كلش بتحل مفرم 10 دولار بعد كلش بنكرتها شنبات كلش بنكرتها شنيه تومبات كلش بنكرتها لبات تومبات كلش بنكرتها